وأنا أقول لك أن أنا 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 أقول لك أن سيدي وفر دامي لها أموك لفرفر ملها بابورتا هل كان مراه أو اسكو مرقي اسلام ركاسنا أن حل وراء أن يوهلين يقاديد كسيفة دو اسكو دعفان سياسيقا أو قوبتان كوكا لهاق يقاديد كسي اسكا وحوق أبسا أيان كلا كلا ناي كل سياسي كورني هاوشنات قاعد انتو كويسي ودعمسو إن عافدة هل كان وراء عافدة كيميد بان لكل مي ما حاركي يعني حالد وشيق نغوتين سعوني waxay ugu dhibbadnaa in dadkiisii mooyee arruuta saaran basaskii iskuulada Nuruddin iyo Salaame iyo waliba keejiyadiya oo ay ku wataa oo meesha ku cadilmay dad waaweyn dad buka marka waxaan go'aansaday in toon gaariga dhigo balinaan inta kala furi karayo bal dariiq aan u dadaalno imika alxamdulillah kuwan askartii mid ay kala furayaan marka halkan way isku iskii xaraqaada ee ilaa midii cabaaye ilaa nasiye ilaa halka basaska cabaaye kasoo baxaan bay wadadu ku xiran tahay een gurmadnu kuna waxa weey mas'uuliyad darro weyn oo maamulo dhanka dawladda hoosa ayaa taala iyo gudidan in suuqan waheen dariiq weyn ee xiranay mas'uul jaamac ee gudbaya ee xaaladii waa laga baxay imigana xaaris baa socota almiino labada haad bay xiran karaan haadna way furi karaan ganacsina kama socdo marka waxay wixii gaadiida soconaya ee emergency-ga ardayda dadka soconaya in dariiqan la furo dariiqan dheer loo ogolaado marka een daniyo waxay u caashaqeen xidhaan de garan maayo traffic uu ku yar yahay oo ma jiro askarigi cid maqli mayso mas'uuliyad darada weyn kale jirta waxa weeye waxa ugu xun dadka baslaha iyo fitsla markay inuu xadidaa in daa sheegmo nin waliba dindiisu ka fikiray inuu socdo deetahaadkii iyo socdo ayuu kii kala dhinac cararaya deeta wadada hirig bay noqonaysa gaarigii hori soo socday uu qooyi u socday mid koonfur socda ka hormanaya labadii haadba markaa laba baawuro dhinacaan isku dhinac u socda xaggan isku dhexsa iska hormanayo dad wax xirmaysa laakiin maamulka dowladda hoosmey aanay u arkin xal in ay maadaama dib u dhiskii iyo arrimihii ay ku hawlan yihiin in dariiqyada qaar ay u xidhaan bulshada wallaahi dariiqan iminka hadaad hargeysa iyo dadkeeda kala garanayso wadadii nambaru ku xirantay waxay ka xirantay khayriyada ilaa mise jaamaca way intii ugu weyneyd haddana usla nambar two iyo culays ku dhacayo bis fooqii bis talisomti way xirantay ma shaqeynaysa xarunteedii cadaani ma shaqeynayo labadii degdegmiye dadkii halkaas ka soo gubtay baa degay iminka waxay marayaan halkii qaadkiina gaabri ku yimid basaskii xiraa oo ka baxay ku idaacadda ayay dadkii soo gaaray oriyo talkii iyo yuyalkii ayay dadkii marayaan iminka marka dar ilaa masaajidkiin jaamac ee calimatan dubladiisi baa xiran marka wixii dad ee kala maraya oo dhami dowladda yar jeerka soo hormartay tan isku imanayaan askariga traffic-ga waxa nafta ka baxsan oo haysta laba kala quriistay imku yimid ciidamadu ku yiriin mushkiladu waa dariiqa xiran iyo dadkii soo barakacay intii arabsiyatay oo dariiqan dariiqii ku xigay wax ku iibinaya saacadahaad goobtan aad ku sugnayd aan baad kala hagaysay baabuurta adigoo si iskaa wax u qabsaa uga howlgalay arrintani imse saacadood bay kuu qaadatay xamsow saacad way ka yartay marka dawaan soomaali been sheegi kara mayno anu waxaan qiyaasi karaya imika halkan weliba odayaalna way sugayeeno ilaa shan iyo afartan ilaa shan iyo soddon daqiiqo udhexaysa meelaha cadceed inay kuushahay dawan naga muuqataaba dushayada ka arkaysaan marka ni waxaan soo jeedin la qodob iyo tala ah oo ah war wadadan in sabab u jirtaa loo usixnataa ma jirtee dariiq ah la furo kow dadkan wadooyinkii kala soo xireyna meelo timbarari ku ganacsadaan ha la siiyo waa laba waa saddex dee ciidamada traffic iyo ciidamada ha la kordhiyo hargeysa kuma filna askartan ka howlgalaysa barag iyo galbeedka dadka buslayaasha iyo dadka tagsilayaashana waxaan leeyahay gaarigan gaariga baaskaraynaya ilaa halkaa waxaa xaqu leh gaarigii inaad daba socoto dhaafayso isku meel bay ordaysaanay dee gaadhu warada haadkiisa ha maro oo shacabku ugu weyn bay ka yihin weliba basle iyo fitisla ka ah labadaa markaa balguudiyaad leedihin balwaaniya waa xilli rabadaan qof waliba dantiisu gaaro u soconayaaye gaarigan gaariga baaskaraynaya ha la joojin dee qodo dowladasna waxaa leeyay almiina koreed haad xidhaan dee haad fura labadan haaday waaweyn waxaa iminka waa xaadis iyo xashiish guris sabab suuqu wuxuu xidhnaadaa maba jirtaba ganacsigii kala cadiban iminka meherado aan dhibaata gaarin oo xilligan iyada shaqayn lahaa ayaa ciidan ma dul fadhiya wadooyinkiina laga xidhay oo xitaa marka kii soo barakacay halkii meel loo raadin lahaa kii meeshii suufiyi qirtay baan iminka laga xidhay oo suuqiyoon shaqaysanayn markaa baldi isugu noqdaan lahay xamse xayid wararka laanta afka soomaaliga c b a t v hargeysa